إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. إله mahad iskale subxaanaه watacaala. barnaamijka ay walaaluhu naga codsadeen inaanu kelimad ka dhahno oo ah qur-aanka kariimka ah. qur-aanka kariimka waa ruuxdeenni, waa xayaatadeenni, waa nolosheenni. wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. ilaah waana weydiin doonaa subxaanaه watacaala maxaan ugu talagalnay qur-aanka waqtigeena inaanu ka siino. barnaamijkan ku saabsan qur-aanka rixla maca alqur'aan waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaynu ka wada qayb qaadana dhammaanteenna, mashaayikhdeena, hadday noqon lahayd ardaydeenna, haddaynu noqon lahayn dhammaanteennaba. maxaa yeele qur-aanku annagu sharaf noo yahay, ilaahay baa sharafteenna yeelay subxaanaه watacaala. nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yihi wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. waana laydin weydiin doona, ilahay baana weydiin doona subxaanaه watacaala. waqaala arasuulu ya rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanaه watacaala xayaatadeenna iyo nolosheenna iyo kulligeeda inay noqoto maca alqur'aan. nasiib waxaa iska leh qofka noloshiisu ay noqoto mar walbaba qur'aan. ahlulcilmiga ama saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin hadday gurigooda soo galaan waxa ugu horreeya ka bilaabi jireen waa kitaabka qur-aanka ah. hadday indhaha kala qadaan waa qur-aan, hadday seexanayaan waa qur-aan. annaga qur-aanka xaggeen ka taagannahay? meeshaad qur-aanka ka taagan tahay baa ilahay kaa taagan yahay subxaana wa tacaala. haddaad doonaysid inaad noqotid ilaahay saaxiibkiisa subxaanaه watacaala, haddaad doonaysid inaad noqotid ilaahay ehelkiisa subxaanaه watacaala, calayka bilqur'aan. nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegayso, wuxuu oranayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ina lilahi ahlayn. ilahay wuxuu leeyahay laba ahal. ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. dadka qur-aanka ehelka u ah waa dadka ilaahay subxaanaه watacaala ehelka u ah, waana khaasadiisa weyaan. ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wasifaatihi alculaa wabiismihi alacdam inuu ilaahay naga dhigo maca alqur'aan, inuu ahl alqur'aan naga dhigo, inuu ahl allahi ilaahay naga dhigo subxaanaه watacaala, annaga iyo awlaadeen iyo reeraheenna. wasali allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. wassalaamu calaykum waraxmat ullahi